kulanti wanaagsan daawadayaal waa markale iyo wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo dalmaah media aan ku bilaabay madaxweynaha dawladda federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta ka daahfuray magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya barnaamijka qorshaha sagaalad ee horumarinta qaranka oo saldhig u ah geeddi-socodka iyo shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed sidii ay xaqiijin lahaayeen baa lagu yiri barnaamijka himilooyinkooda qaran madaxweynaha midmidu dul istaagay tiirarka 4 ee ku saleysan yahay qorshaha qaran oo kala ah amniga siyaasadda kobcinta dhaqaalaha deegaanka iyo horumarinta bulshada ayaa sheegay in dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay si wada jir ah wada buuxda ugu leeyihiin kamira dhalinta higsiyadooda qaran Madaxweynaha ayaa tilmaamay in qorshaha qaran uu caalamka u muujinayo sida shacabka Soomaaliyeed uga go'an tahay inay la jaanqaadaan dhigooda caalamka ee horumarka ku tallaabsanaya iyadoo dawladooduna buu yiri ay xoog saarayso hirgelinta cadaaladda, sinnaanta bulshada iyo sareynta sharciga, hufnaanta iyo maamul wanaagga dawladnimada Soomaaliya. Qorshaha horumarinta qaranka ee dawladdu ku shaqeyn doonto 5 sano ee soo socda ayaa waxa uu soo diyaariyay wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Arrimaha ugu waaweyn ee qorshahani uu dhiirigelinayo isla markaana diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah yareynta saboolnimada, dib u habaynta kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo tayeynta hay'adaha dawliga ah, hirgelinta nidaam siyaasadeed oo loo dhan yahay xoojinta sharciga iyo garsoorka iyo xaqiijinta amniga dalka. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed, wasiiro iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dawladda federaaliga Soomaaliya, maareeyaha wakaaladda qaranka aqoonyahanno iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka, madaxweynaha dawladda federaaliga Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka hadlay munaasabadda ayaa qodobadaasi mid isku dultaagay. Allaah mahadleh oo noo suurtageliyay maanta inaan halkan isugu imaano inaan munaasabadan aan ku soo bandhigno qorshaha sagaalad ee horumarinta qaranka oo ah qorsho 5 sano ah oo ay soo diyaarisay soona gudbisay wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha kaas oo ay soo ansixiyeen golaha wasiirada ee bishii September sanadkan. 5 sano ee soo socota haduu Ilaahay yiraahdo waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soo noqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oo la dhaawacay sida fataadaha, abaaraha, annagoo dhaqan gelinayna qoraalada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed annagoo ka shaqaynayna sida aan ugu soo celin lahayn hay'adaha taya dhowrka si aan u xaqiijino caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada. Sidoo kale si aynu u dhiirigelino wax soo saarka dalka waxaan farayaa hay'adaha ku shaqada leh oo ay ugu horeyso wasaaradda maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda nooga yimaada ee dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saaro. Way muuqataa in qorshaha 5 sano ee haddana hor yaalla oo aan haysano buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fududeynta iyo xoojinta geeddi-socodka iyo habraacyadii aynu horay u degsanay ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF Recovery and Resilience istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsanay si aynu u higsano yoolal gaar ah oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed, dib u heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeenu u hana qaado ama ka hana qaado. Waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro 4 qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo kala ah 1. In la helo deganaansho siyaasadeed oo hawsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba joog ah oo xiriir ah loo qabto waxa loo yaqaano continuity, oo xaqiiqatan wasiirka soo diyaariyey qorshahan aan oran karo inuu yahay 20-kii sano ugu dambeysay wasiirkii qorsheynta ugu cimri dheeraa. Macnaheedu waxay tahay continuity-ga
shaqada istaba jooga ah waxay leedahay miro dhal la taaban karo maxay yahay hawshi bilaabata waxay ku bilaabataa qorshe sidaan oo kale iyo dhameystir marka waxaas oo dhan waxay ku iman kartaa siyaasad degan oo xasiloon iyo ku iman kartaa xoojinta amniga taasoo lagu adkeynayo waxa loo yaqaano luqadda ingiriiska law and order ama degaraasho loo yaqaano iyo kala dambeyn tan saddexaad waxay tahay hor in loo qaado kobaca dhaqaalaha iyo horumarintiisa hore loo qaado si aan u dhiirigelin maalgashi iyo shaqo abuur tan afaraad inaan horumarino aqoonta iyo waxbarashada oo ardadeen aan siino waxbarasho tayo leh waddan walbaba inta ardadiisa iyo tacaliintiisa la eg tahay iyo horumarkiisana la egyahay saas darteed waa inaan xoojino waxbarashada hadday tahay heer jaamacadeed hadday tahay heer farsamo iyo dugsi sare dugsi dhexe iyo dugsi hoose taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka intiisa kale waana bilownay oo waataad ogtihiin ayaanna waydaan daah furnay waxbarashada dugsi manhajka waxbarashada dugsiga dhexe oo aan hadda u socono inaan dhammaystirno waxbarashada dugsiga sare oo aan bilownay arday gaaraysa 65,000 oo arday inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah intaas waxa aasaas u ah dowlad wanaag wax kasta anigu aan sheegay oo igu horeyso deganaasho iyo xoojinta amniga iyo kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista waxbarashada waxa aasaas u ah dowlad wanaag dowlad nadiif ah oo wada shaqayn leh oo u shaqaynaysa danta dalka iyo dadka u shaqaynaysa waxaa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay 4 qaybood oo bulshadeena ka mid ah loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo kuwaas oo kale ah dadka reer guuraaga ah oo inta badan markii abaaro yimaadaan iyagu ay noqdaan kuwa u dhibaatooda inay noqdaan dhalinyarada aan u baahannahay inaan shaqo abuur u sameyno marka aan kobcinno dhaqaalaha aan kobcinno aan u sameyno shaqo abuur dhalinyarada haweenka oo lafdhabarka ee bulshadeena ah hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay faamilkaba iyaga naftooda aan kor u qaadno dumarkeena iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan u baahannahay inaan caawino oo aan gacan siino haddaba dhammaan hay-adaha dowliga ah oo igu horreeyaan wasaaradaha wakaaladaha xafiisyada dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan dhammaantood farayaa inay marka ay dejiyaan qorshaha istaraatiijiyadooda ee sannadlaha inay si toos ah ugu soo xiraan lana jaanqaadaan qorshaha horumarka qaranka ee 9-aad ee aanu maanta ku dahfurayno halkan annagoo mudnaanta siinay adeegyada dadka aan sheegay ee aan hore u sheegay oo aasaasiga ah dhinaca kale si taasi la mid ah dhammaan hay-adaha aan dowliga ahayn oo ay ugu horreeyaan hay-adaha qaramada midoobay kuwaasoo aanu wada shaqayn joogto ah leenahay iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka waxaan ku adkeynayaa amaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sannadlaha ah ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaanqaadi karo qorshaha maanta aan ka hadlayno oo ah horumarinta qaranka ee 9-aad aynu maanta dah furayno mudanayaal mar weyn sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan aqoonyahanada soomaaliyeed iyo xirfadlayaasha aqoonta durugsan u leh ka shaqaynta hay-adaha dowladda hadday noqoto wasaaradaha wakaaladaha safaaradaha iyo dhammaan xafiisyada dowladda inay muruqooda iyo maskaxdooda iyo khibradahooda ay dalkooda hooyo geliyaan hadday dibad joogaan iyo hadday gudaha joogaan labada waxaan si gaar ah dhammaan hay-adaha qaramada midoobay iyo dhammaan kuwa kale oo aynu bahwadaagta nahay ee ka shaqeeya samafalka iyo horumarka aan ku boorinayaa inay nagala shaqeeyaan sidii aynu u hirgelin lahayn qorshahan kaasoo si weyn ula jaanqaadaya dhammaan 17 milyan ee horumarka waara ee golaha guud ee qaramada midoobay
isla qaateen bishii September 2015kii lagana shaqeeyo sidii dalalka dunida ay u hirgelin lahaayeen ilaa laga gaarayo 2030kii. Ummadda Soomaaliyeed waxay maanta u baahan tahay inay ku mintido horumarkooda qarannimo iyadoo urursan, midaysan, isku laabfiyo, ayna markaas laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan wax soo saarka noocyada kala duwan, hadday noqon lahayd dhaqashada xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, warshadaynta iyo wax dhoofinta, tiknoolojiyada iyo isgaarsiinta, bangiyada iyo hay-adaha maaliyadda, dalxiis oo aan isleeyahay Soomaaliya aad iyo aad yaan uga dahsannahay, iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah uu Ilaahay nagu manaysay. Sidoo kale waxaan dowladda ka go'an in qorshahan horumarneed uu horseedo u noqdo sidii aan u dhaqangelin lahayn istaraatiijiyad dhammaystiran oo lagu dhiirigelinayo maalgashiga dalka si aan u gaarno horumar dhaqaale oo baahsan iyo ganacsatada aan u abuurno fursado ay ku heli karaan maalgashi dibadda ah kuna gaari karaan suuqyada caalamka. Si taas la mid ah, waa in qorshahan ay ka dhashaan fursado shaqooyin loogu abuurayo dhalinyaradeenna oo kasoo aflaxa ama ka qalinjabiya jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Haddaba, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaa farayaa inay ku dadaasho dhiirigelinta, fududeynta iyo xoojinta maalgashiga qaranka iyo jawiga maalgashiga Soomaaliya uu noqdo kan ugu sahlan uguna wanaagsan marka la fiiriyo geeska Afrika, si aan ula jaanqaadno suuqyada maalgashiga gobolka iyo kuwa caalamkaba. Waxaan u baahannahay inaan isku tashanno, isku tiirsanaanno, una tartanno sidii aynu u taabagelin lahayn qorshahan horumarinta ah ee qaranka ee 9-aad ee aynu dhigannay. Waxaan rajaynayaa in maalin maalinta ka dambaysa aynu gaari doono guulo taariikhi ah, kuwaasoo Soomaaliya ku soo celin doona booskii ay caalamka ku lahaan jirtay insha Allah billahi taala. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta sida wasiirka, wasiir ku-xigeenka, xogayaha guud iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo habeen iyo maalinba u soo jeeday, waqti badana ku bixiyey diyaarinta qorshahan. Fulinta qorshahan waa waajib saaran dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga. Wasaaradda qorsheynta sidii golaha wasiiradu ay u go'aamiyeen 26 September ee sanadkan, waa inay hubiyaan oo xoogga saaraan in qorshahan uu fulo. Waa mahadsantihiin.